السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تسول وهلكن وجهنا لك فعالية رداب هلا بكل صوت عن وربحين كسر سنهاري من رداب إن هلكن وحدين كهيا وربحين هذا مهمة كواسي وعكو بوفسكا إيو إن دت المهاضي لغوصو دري إن كاركا إن بري كورونا فيروس المها لغوصو در جري كورونا لغوصو در جري من كيستاك لشان يوان يكسو در جري إن دت كاسو المهاضي إن صورنين صور كي لو بهنيا إن صور بو مادان مادام هذا ردد يحلي كسعدو إن كسعدو تركوبكي إن حال رواد الماس إن لصوره دي لصوره وهاي الما هذا إن هيدي حشو شكت إن لجرايو مركا الماسي إن هدي أن كوبلاو إن الماسي أرين توضا إن وحال نلس دي بي معيو معيا سوء إن دت الما يدير أو وري صورنين لكن كاركو كجران لغو بهاني إن فوتو بيت بي فوتو لغاقادو وكاركي لغو درو marka dad baa dhintay qaar oo markii la wacayeen ee wacday way dhinteen dhahayn qaar qaarna markoo waa la way ilmaha si aan ku bilaabo waxa ka mid ah farxiyo haaji maxamed afiska unisar imow anigaaga sawir u baahan yahay waxa kale ku jira shucayb maxamed siyaad waxa kale ka mid ah samaan ibraahim xasan waxa kale ka mid ah kalsoon abdiqaadir maxamed waxa kale ka mid ah معاوية ودنتي اسكداف محاك لو كميد عبد السلام أحمد محمد قفيسك كوبت تركوب إماو فضلا أنقا هل تركوب وما هل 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 صوره مركا قوكو يحال رأينا صور لصور أنقا سي وما سلمى بر محمد وما سلمى بر محمد حفيسك كان قوة لصوره يا إيشا Luhinso Isha Luhinso Matare kooda halkeen hal sawiro Fatuma Maxamed Abdi sawiray u baahan tahay Abshiro Aadan Ali sawiray u baahan tahay Samsam Abdi Aziz Muqtar sawiray u baahan tahay fadlan keen Abdi Fatah Duale Muhammad wa aniga oo sawir u baahan Shuriya Abdi Abdullahi aniga sawir u baahan yahay fadlan keen Salman Salma Aadan Isaaq fadlan keen Salma wax u baahan tahay sawir وملقير عبد الرشيد فضلا سورة وبهانته فارح صالح فارح سورة وبهانته أنس إساق حسن سورة وبهانته مسعود عبد العزيز آذن سورة وبهانته سديس ياد بره سورة وبهانته جبريل محمد عمر فضلا سورة وبهانته انت سورة يحلي حرير مريم محمد أحمد سورة وبهانته عفسكي مروان عبد السمد عثمان سورة وبهانته عبد الفتاح عثمان نور سورو بهاني فلنجي شكران عمر محمد سورو بهاني عنقا سليمان ديكو محمد عنقا سورو بهاني أم الخير سليمان بري سورو بهاني سنة سعيد نشاد عبدي عنقا سورو بهاني هاي سعيد نشاد عبدي سورو بهاني فلنجي قاسم عمر غليف سورو بهاني جي يحبس جي نسار سليقو علي آذن سورو بهاني زمزم عبد المالك كاهن سورو بهاني فضلا محمد عبد المالك إبراهيم ونجا سورو بهاني عبد ولي قذر عبدي سورو بهاني قاليو حسن إسماعيل سورو بهاني فضلا جي مصلح علي صلات ونجا سورو بهاني فضلا جي أصحاب تهم إيش جايا المهان أو سورك وبهان حمزة نور شكري أقدم به مركا المهان سيحب بهاني إن لصوره haddii la sawiro waayo hay'addu waxay sheegtay in kaararkooda ay ka xiri doonto kaararkooda inay xiri doonto ay sheegtay kaarka ay ka jari doonto dad waxaa jira qaar waxaa ku jira double registration oo la sawiray kan la sawiray dadkeena waxaan ku aragnay dad badan oo cunugeed u dhintay soo yar oo kaarka xagga looga soo diray waxaa loo baahan yahay baby photo in la sawiro loo baahan yahay waxay sawireen cunugeed ka soo qaateen dariska mise cunugeed raashiska ka soo qaatay sawir ku dhac ku sii labada cunug halkaar laba cunug oo kala jirtaa ma halka halka halkaar waa laba kaar laba cunug hal cunug oo laba kaar uu kala dhacay marka yuan way aragtay qaar way ka xirirtaa kaarka laga xiri doona ayaa markaas u ordoon iimaan doona loo sheegi doona marka in hal cunug laba kaar ay isticmaalaan kaarkaas ku jira kaarkaan ku jira marka asxaabtaan u sheegaya nin kasta oo garanayo ilmahan qof ka mid ah ha u yeero ha u sheego in ay maxaa lahay imaadaan xafiiska UNHCR qaybteeda tirkoobka in ay ilmahoodi ugu maadaan oo ay la yimaadaan oo loo sawir birito diyaara loo yahay berri fadlan sawir u maada arrimaha buufiska
aynsa maanta la soo wacay xadiga dhaabad la wacay aynsa in dadka soo wargeliyay in ay tagaan meelaha isbitaalada xaga dheer IRC iyo Kenya Red Cross IFO iyo xali MSF laga soo baaro coronavirus ee dhiiga laga qaado kadib sabtidii loo qaado Nairobi ee kusoo maraan INS marka INS ay bilaabatay xadiga dhaab ay sa ogtihiin ba xariinka kuma ay ka socotay INS ee tan in sheegay hadmar in diyaarada ay dhigayso ka ceyso oo shamar maalin ay ka caday ay tagayso Nairobi ay dadka geeyniso INS soo maranay marka waa muhiim arin muhiim waa arin fiican waa hadii INS ay bilaabatay dadkan ee la bilaabayo kadama wax laga baaray laakiin coronavirus laga baaray maadaama coronavirus uu noqday caqabad kamid ah caqabadaha adduunka soo beeray marka coronavirus laga baaray dhiga laga qaaday coronavirus laga baaray marka dhacanka laga baaray haddii coronavirus positive aan noqoto waxay gelaysaa karantiilka xarad dheer dheer saddex karantiil ah saddex xaro ifo iyo dhagaxle wixii karantiil laga helo coronavirus waxa la geynaa dheer karantiil ah oo karantiil ugu leh saddex bari kadibna waxa lagu keenaa ifo 2 oo ah main karantiilka ugu weyn xarun dhab marka sidaa ha la ogaado INS waa bilaabatay marka dadka INS waay waxay u tahay farxad haddii lagu soo wacin next time soo wacidana kuwa magaalada akid soo wacidana 15 la soo wacay maqlaay marka waa lagu soo waci haddii lagu soo waci waayo fadlan iska sug la soco telefoonkaaga dhaqaaqiisa in telefoonka aad dumin sa ogtiinna iska socdaan dadkii Facebook way socdaan qaar isuna marayaan saaka wax maqlaay dad waa dhahay ifatuwa Facebook maraysa marka ifatuwa bila aadan dadka soo guuri maadaama ifatuwa qof wax ku maraayo haduu guuri ifo ama xaga dheer ama dhagaxle uu guuri haq buu leeyahay xarada uu guuri wax ku maro marka ha u maraynina in haddii ay ka soo guureen xaradii ay deganaayeen in ay waxba marayn oo buufka meesha ku dhamaada umaleynin marka xarad kasta oo aad tagto ayaa buufka lagaa wadaa meeshaana oo buufka uu soconayo marka asxaabta saa oo ogaadaan dad badan oo faray sugaayay oo ilmo dhalay ayaa IRC ayaga naftooda ilmahooda looga daraya marka RSD ayaa u yareysay ayaga naftooda horeysa la yeelnaa ilmihii looga daraya marka shaqada waa socotaa shaqada si la rabay u socotaa marka haddii caqabad noqon doonin coronavirus cusub ilaa naga qabto halkaas waa baal xun marka insha Allah aan duceysanay insha Allah in Ilaahay corona naga qabto corona caqabad uu noqon kara Ilaahay naga qabto marka caqabad corona umba laga yaabo in dadku istaagto laakiin buufka loo helay hadda diyaar loo yahay hay'adooyinka safeen ay u shaqeynayaan marka asxaabta la socod wanaagsan fadlan hadda cusub tahay ku cusub tahay jaamac faaliya fadlan subscribe wa mid fadlan subscribe no sar no like gare no share gare wa maasintiin dhageysigina assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.